marka hadaynu siino fursad yar Salmaan deeq muumin wuxuu leeyahay heesaha aan u jeclay heesaha laki ayay ka mid tahay heestan dareen jacayl sidoo kale maxamed saciid wuxuu ku yiri laki caawa boosaaso ayaan soo xasuusay buu ku yiri waayahay sidoo kale asxaab badan ayaa ka mid ah oo ay ka mid yahay cabdulaahi maxamed diiriye sidoo kale maxamed nuur maxamed oo dalka qatar jooga wuxuu yiri aad baan u salaamayaa laki si gaara iyo barnaamijka sidoo kale ay u qeyb qaatay waayahay marka ugu dambeyntii inta badan waxaa la yiraahdaa fanka iyo saxaafadu way isku yara dhowdhow yihiin saxaafada muddo ay kusoo jirtay oo 12 sano ka hor ah marka maxay kula tahay marka howlihii saxaafada ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabatid oo dadku ama telefishinada lagaa arko ama idaacadaha lagaa arko mise xagga mikrofoonka ayaad weli isii badnaanaysaa kama maqniba haddaba kama marni waa isaga dhex jira haddaba isaga dhex jirta waayahay aad iyo aad baad u mahadsantahay laki xaaj wacayse ee barnaamijka ayaan intaa kusoo gabagabayneynaa waxaan kaaga mahadcelinaynaa sidaad nagu aqbashay codsiga ina nagu soo qayb gashid barnaamijka nagu soo booqatid studiaha b b c da weliba adigoo yara hargibsan xitaa waxaan filaynaa inaa barnaamijyo kaloo sidaan kale nagala soo qayb gashid weliba iyadoo b b c du ay goor dhow bisha 7 u dabaaldegi doonto sanad guuradii 6-daad ee laanta afka soomaaliga markii la furay marka guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabayneynaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaana aad baan kaaga mahadcelinaa laki idinkana aad baad u mahadsan tihiin sida aad igu sharafteen marka shacabka idil oo de life noo daawanayana waxaan leeyahay qalbigaa idinka jeclahay niyadaad la-aantooda anigu waxba ma aana noqdeen shacabkayga aad baan u jecelahay waana mahadsan tihiin sida aad faanis aad igu noqoteen oo igu guubaabiseen oo aad ii jeceshiin ka daran ayaad idin jeclahay anigana marka insha allah waxyaabo badan oo cusub oo ruwaayado iyo heese intaba waxaan rajaynayaa inay filan doonaan sidaan marka horeba ugu ballanqaaday aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ayaan kusoo gabagabayneynaa daawadayaal barnaamijka muusikada iyo salaamaha